barxad wanaagsan gidigii mudawadayaal meel kasta aad joogtaan nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka ayaa tagudintuba haydin ahaadeen soo dhawaada waa barnaamijkii qof iyo sheeko anigu waxaan ahay iga re waxaa la joogaa saaxiibkay marka walaalkay dee saaxiibnooda waxay isku kooban dad saaxiibeen qodoba walaalkay laxmiga halkaad naga daawanaysaan waa maqal muqal baahiyaha fogaan gaarka ah ilaa t v waxaa muuqaalka duuba iyo farxaan idinkuna waa daawanaysaan saaxiibayaal soo dhawaada saaxiibadiina la sii wadaaga qof iyo sheeko oo xoogaa yar habsaamay raalli naga ahaadaan idin leenahay oo xiise dheeriya wataa ayaanu halkan u fadhinaa goortan ay soo dhawaada mar kale cabdiru aa mahadsan tahay igare bahweynteenna sharafta iyo maamuus kale ayagana waa salaamaynaa waa kala baadnay waan kala raagnay inta waa isla meeshiye waxaan leenaa waa salaanay kaliya laab baan ku salaamaynaa gabdhaha kuma sii jiraan madaxaa noo wada saarantihiin sharaf iyo karaamaan leedihiin barnaamijka waxaa kasii qayb qaadanaya waa sabrin iyo galad iyagana waa uga mahad celinaya iyagana sheekooyinka ugu horeeya waa laba sheeko goormaa yaban timaadeen iyo gaalada isku dhiibalayaa goormaa yaban timaadeen timaadeen iyo gaalada isku dhiiba haa laba sheeko labadan sheeko berigii ma garanaysaa dadka taariib waxliyaha ay soo baxeen waagii hore nimanka reer galbeedka lama aadi jirin waxaa la aadi jiray dhinacaa iyo carabta la aadi jiray waxaana laga bixi jiray magaalo soomaaliyeed oo gobolkan bari boosaaso ayaa laga bixi jiray marka laga baxo waxaa laga sii bixi jiray weliba markii boosaaso laga baxay xeebta la fuulayo meel layaha shimbiraale baa laga bixi jiray oo doontu waa xeebta boosaaso waa badda cas meeshu inta la qaato bay dadku waxaa la keeni jiray aroortii habeennimadii xiliyadaasaa la keeni jiray maalintii dambe baa maqribki goor ah baa doonay goosatay haa doontu markay furatay oo baruusinkii loo furay qaar baan garanayn haa baruusinku waa kan ilkaha sidaasa leh meesha jabalka ama bir loogu talagalo loogu xiro maraakiibta iyo markay istaagayso waa meesha loo suro waa hogaanka meesha loogu xiro waa hogaankii doonta baa loo furay weliba iyada dee laba gar qabteen waa la duruf laaba duruf laabka way garanayasaa waa loo laaba loo sii xarig laaba way sii deysay waxay socotaba dadkay wado adu waa boqol iyo konton bay wadaa dadku marka waxay kasoo jeedaan soomaalidu dee waa dee iyadoo soomaali la wada yahay ba haddana deegaanka dudududdo bay u degtaa gobollada koonfureed ee soomaaliya bay dadkaani kasoo jeedaan oo dhulkii ay deganaayeen waa halkaas oo aqoon fiican uma lahan gobolladan bari ilaa sanaagta oo markaas sheekadu ay kusoo dhammaan doonto aqoonba uma laha labada wadana waa loo mukhalaso edab daran waxay wadaanba maya waa soomaali laakiin alaabtaanay ka ganacsadaanba dadkan badda la saaray bay ka ganacsadaan yaman bayna geeyaan adugu dadkii markii meel dhexa la marayo hameen bar ay tahay dee inaad biya dhex maraysaa miyaa kala garanaysaa ciriya dhul meel biri kaa jira maba garanaysid laakiin dadka badmareenka ah ama badmaaxaliya way kala yaqaanaan oo waxaa arkaysaa igarow shamaag ama gargoor la dhex dhigayo bad ilaahay intii lasoo dhex dhigo hadhowtina lasoo aadaya galabkii uu kusoo caraabayo adigu xafiiskan baa hadda ka ambalahay meel baan geel keenaynaa dee inaad sharafta xoolaha soomaaliyeed dee sheeka bila sheeka keentaa aad iyo aada geel baad meel kusoo xaraynaysaa kadibna caanaad ka maalaysaa marku waagu beriyo habeenkii baad bilaabaysaa caanaad ka maalaysaa waagu marku beriyana dib waad maalaysaa qoraha soo baxo kadibna caanihii xalay iyo kuwii saaka wixii dudguhu mogtay jaqeen iyo wixii dadka martida aad siiyo waxaa adigu dhantay mooyaane wixii kale sibraad iyo caagad iyo wax adigu aad haysato baad ku shubanaysaa marka maanta geel lama daba socon kartide meel baad gelinaysaa moogta ayaho baad ku xasaynaysaa aad iyo marka taasi xasuusiyo hadhow waad soo doonaysaa caadihi aad iyo aadaa abanaysid xataa raadkaagi ma soo raad raacaysa raadkaaga ma soo raacaysid adugu baddi
dadku marka hadii aad badda oo hore aad badiiqaan aad u ahayn baddu sanuun bay leedahay waxba soo uraya suuc suuc ah biyo yar ku soo galay doonta ku soo galgalayna waxba siisay u caya biya badal ma cabbo laakiin hal xiraalo waxa jira waadi cabta ana waadi laqdaawi ana waa ku liqaa waxaan ah ay yiraahdaan waa badda sababtoo ah markii aad tiimbatid aad tiraa biyo badan baad liqaysaa ayaa waa ku liqaysaa waa badda waadi liqdaa ana waa ku liqaa waxaan ah bad baa tahay wey sheekadii dadku waa ku dawaqmeen baddi qofkii buu qaacayay midka kaliya oo ruuxuna sibaa awooddu kaaga dhacaysa waxbaa kuusoo uray waxaa isla allow yaa kaa dejiya sibaa ugu dawaqa adigu waa dawaqeen dadkii boqol iyo kontonkii qof dawaqaad bay u jeesteen kuwa waxay fahmeen inay dadkan waxbaba kala garanayn ba kuwii doonta watay waxay yidhahaen yaban baa noo muuqata habay dadka ku yidhaahdeen ma habeen barki adu wax sidaas looma socdo hadii doonto ay dheerayso adugu barqadii way tegi lahayen barqadii way tegi lahayen oo waxaa ka sokaysa meel jasiirada soomaalidu ay sheegan jirtay ayay sheegan jirtay aana orane ay soomaalidu ay leedahay raalleega ahaada soomaalidu waa dhul jecel yihiin baa jirta oo nin magaceedii baa iga maqane inay suqadaro ahayd baan jeclaa dar khaldan raalle ahaada waa jasiirad yaroo soomaalidu ay leedahay yeman iyo waxay udhexaysa iyo soomaaliya udhexaysa waa jasiirad hareereysan biyo ku hareereysan yihiin oo dad waxaa jooga soomaali carabowday baa joogta oo soomaaliga aqoon qaybtoodna ay jajabsanayaan laakiin abtiriskoodii ilaalsanaya oo garanaya asalkooda meesha ka yihiin inay dhulkan dhul soomaaliyeed tahay waxa la socdaba aroorti markay ahayd bay waxay kusoo leexiyeen dhinacii kale alla xeebta waa badda casmoogta bay waxay u leexiyeen dhinacii laasqoray bay u leexiyeen laasqoray markii loo leexiyey baa la yidhi magaalada layrkeeda u muuqda ma ujeedaan sayidhan haa saali magaalada waa yeman magaalada layrkeeda u muuqdo waa yeman waa laasqoray salaadii subax markay ahayd oga hore uu kacay baa la yidhi daata gala magaalada ali waa joogtaana gala oo dhuubadaasho ku gala yaqoo yusuf hadhowti inaad si isku heshaan mooye labolabo adinka ugula socdiyay inay yimanto arag kalayaac bay yidhahdeen qof walba hortiis farma yiman goorisagoo yiman doonaya magaaladii bay soo galeen ayagoo dhudhuubanaya dhudhuubanaya qof walba geed isku aadinayo baa soomaali baa kusoo baxaa sira kaalo walaalo adiga goorbaa yeman timid waa laasqoray goorbaa yeman timid qofkii qof ka soo horbaxaba soomaali soo meesha soomaali ma laha dhul soomaaliyeed somaha wa anoo adiga kaasoo horbaxan ku yidhi waxaan layga dhaadhacsiiyey waana dawaqsanay ogow niman baa ka faa'idaystay goormaa timid waxay leeyihiin goormaa yeman timid war yemantaa sheegaysa maxay tahay anuga yeman baa jooga dhulkaygii baan joogaa may waa iska dhulkayna dhul islaam weye markii dawaa mid kasta wax ku hayo qof kastoo yimaada qof waxuu leeyay waxaan aragnay dad yeman leh yeman goormaati adeen leh magaalada isku saali waa sixir waa dad sixiraya dadka baa magaalada soo go boqol iyo konton dee saameyn waa kugu yeeranay waa ku harqinaya oo wada bacwoota adra markii dambe odayaal fiirsadeen dadki baa la qabtay waxaa la yahay isdejiya xaggee ka timaadeen boosaasan ka soo baxay goormaa soo baxdeen xilligaas xaggee ku socoteen yeman nimankiina waday baa saa yidhi xilligaasaa b b c dii berigaa jirtay lala hadla oo markaas xalkaas siciid cali muuse nin la haddana ku jiray somaliland waa xil ka qabtay laakiin hadda ka dhacay kuwa commissionka xilku ka dhammaaday ah ayaa waraysiga qaadanayay ku jiray siciid cali muuse leya baa ku jiray laasqorayna waa asal ahaan meeshu kasoo jeedo reer ahaan markii la yidhaahdo b b c dana asaga ayaa waraysiga qaadaya maxay idin ku yidhaahdeen ba guray saas yidhahda haa marka dadka saas ah qisada kalena aan soo qabto
وعلي قالوا سودي ها برقدي قوري تحي بعيدنا بدون تان بدت كان راعين أيضنا وبوساسو شو برالي بكر راعين سيديو كرا أيضنا بدأ كوك عضي بدي لما تشر بدي مركز دون تري ويخربت ويسوى عارضة بوساسو الله يتكلم كرنا سا دويا لوك على هاي كتر إيف كتر أو دكدة كيف الله تص دتكي وحلا بلعبة ما ما ودتي أنا أحب لو ذي أنا دتكي عيدو عروتي دي رجلي أيها يجزكلا لك واي فغريو ما أنت مركو حيرة أنت عنو بحوا شيء كده فاين هاس ما نوصل هريد ومركب به ليلا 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 عصير لو بتشري ما دونت خرب أنت هاي برا ولا جار حديقها يوها إسكوب صنايع مرك يبيها قب صنايع هيركوا مشدة إسكوب بدلها مركع سكره دونت له وحراعينه سعيره هاي وحي هرب تهربت أنا قد دايل ما أدري يعني لكن هو وشكله صوّد عم حد يقول قبل جود اللي هيدن نمكي دلك هذا دب دتك وقص عليه حد يقول قبل جود اللي هيدن رجوا نكسب بهاي بلد كل كده دون توسك سوء عاردي مركز سوء عاردي بحدك ما حمرك واحد يروى يمن ما ماذا حكنا دعسن يمن إني أودي جنتر رير يروى وكله أودي جنتر ودن طلياري وكله سيدا سكدري في أنك وكله عير لقاته نعم استاكي كار كون دعوة قالا لسكني قالا لسكني وهل مرسا بوشي دي قالا شوكتو ايه قالا شوكتو لصور نويدة يدي قري اللصيري وحان دي دوتك الله أخريو وحان مغلسة دي قري بالسيي قاري بالسيي عير بغاتان وحان وحبكة شرين بان الله أخريا سمو كتاد واحي قال يا بي حوي نبا قري تكنا قري سو ولي يهو تكنا كده أنت كقول قريسي أنا يبي يبع أنا قف قال أنا هم قطه وليه حاجة سقول ليجسي حاجة قول ليجسي ولا مركي روح مركا أكاني مي مركي قول لامبا ده سقول قوي أشيل كيسي ما بي يبي كده قولي كله هلالي ويسك أشيل أيوة مركي قولي بالسيا عيد أنا وأنا على سيا بس كسر نص على عضلة شمعة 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 على يال شمعة على يال وروار رجع على رجع على صلابنا هيا قال الاسكودي من كارك وقعد على قال الاسكودي حريا بق وقصو كنت قال الاسكودي ساكا مركز تاجيلا حراش الله قال رادي ليش بس ايش هو بوساس كنت بوساس كنت ميو قال ايش تبعي هو قال الملك صوت قال ايش بيأركي الملك قال بومبال ما انتو نحيمت عرب هل قال وقصو انه ويني يا مان حتى من دو في سلاح بجر ادرا هو عركت دوتك حيبت الشغل وين من بدويهم موبيل كان جانو ويجي هاي وقليلك قرحة موبيلك جين مارك الشكلة واحد يا قال قالوا السودي بأن أنا صاغت الشكلة حتى صاحبي المغال خليسي قلت صاحبين نادب ما سنت صاد دوان إنسان برانش دوان إنسان برانش قف يشوكه صاحبتي عبد السود بينوش يكيني اللي هو ربي السويد وحماني واحد أنا تكفى هنتين أنا تحت أنا صاغوني هاي ووعي قلم بي وبلنت هاي بدك هيو لكن وارد عقد علي نبي يجي شكلة يا صاحبنا هاي وحيوري أنا وير بكتابك وهري مكتلي لا يصفتو لا يكين القرآن كه الله صدق ذي لا يكين كدي لما كلا يكين يا واحد عيب كتابك بيقال لهم كتابك بيقال لهم بيقال لهم كتاب مركو بيقال لهم أبا يوحنا كل دعوة يقول إنه كتاب كلا لهم أي كتابك بقال لهم بقال لهم يوحنا كل دعوة ولا كتاب قال تاعي وصل عليه كدي المحسوبي كدي واحد عادي كدي واحد عادي محسوبي ما أنا كتاب قتني حق هذا كتاب قتني كزع عي أمير كيف حدث كذا ما أنتي نكون مخلد ونو خلد كاسي أنا جا والله يا بلكي هذا يقول خبي لكي أنا جاي يبي يبكي على وجهه ما يدري شو شكلنا أبنا نقص الله يتوه ما قص إنسان وقص يا زحبي ترى ما قص لي أنا شكلنا أبنا نقص الله ونفهم كذا كاره واحد عاي ما كان اللي هو يقعد دونات هاسي حسوي أبيه وكل العواي كتاب هو يقلبه كتاب كأب ويقلبه وكل العواي والله يا حلينا كتاب ميلب ما يكتب وسكال المير ميلب والله يملك كتير حلو ببيس اللي تاج الله على صيره بنقرأه يبو سو حي صوب حي أب ويقرأ عليه كل ما تذكر وياه كده نيته مساجتي بكتاب صحيح مساجد لو كتاب لو كتاب لو صح هذول يا بكري انت مساجد تقريبا كتاب صح هاي مركا ها كتاب هذا كقرن مساجد مركا كتاب تلقى الدعاء ها وها كقرن وقف لله تعالى كدني حلوان ترترا
تنقلين قاضي بانك ترتريو ماشي واترتري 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 قال لك انا خدي مدن مرهادني قال لك وين محاضر هذا كوب سلمر ها كوبجي ها اما غلا علامتك يقول وين هذه هذه وكين وقت ما بقى بحي كدر وين هذا وقت ترتريو انك قال لك اسيه يا كقاطعتها وحان كترتريو وان كغريبو ان مركا وحان ربا يقول اني ان ارنتها ان ولاد ويديو وان كودا شيخ او دمبي ميغا راعي إنه المه أدو خلط قرا وقولي كرا وبشر يعني إنه كورن كرا ويايو أبو ساسن سبيع وساسن سبيع وينكار أدو قف قاس حتى دم كورا للدلب وكعرية أدو دم حتى ها وهذا الماس أدو دم حتى عليك حتى على شيء كتير ولا كله حدي المه ويس يقدر صدو ويس راس يسوي يعني دل كب غيان إنه ويس راع برشاد وسوي كاتش كتير بغدين كب غيان هذا هو دريم يا مرحبا الى حين ما تهاجي مرحبا وحال عي وحال لنا هيدا وضياش ها ان الماء هذا هو هذا الشيء بعد مسؤول كتا هيدا يا مرحبا واحد كسوا هو المسيك مسؤول هو لا شيء كيس معلم هو مسؤول ووالد كلا بعد نمبر 1 وي يا بان اورن ان حقت تربيته غاربا اسك غرا عموده وشو اني تربيت كانت دي ميلي كجرت دي انت ما جرت دي حديث يا ايت وانا دي ان اسك غرا علم لكن قف كان وان سو وحو شيكتو هو تصال يسو هرر اسك تاكتو waa qofaraysa deentiin wanaagsan marka saaxiibayaal sheekada yar ee anigu kooban ee wacyigelinta u badan baan ka qayb qaadanayaa barnaamijka waxaan maleynayaa adey cabsigood aad yaa barnaamijka dhamaadkiisa bin fognaa ha leeyahay waxaan leeyahay horta saddex sheeko weeye midba bidda kala ka qiimo badan tahay midii wacyigelinteedna u sii number 1 ay u tahay ee horta mid bal commentiga ku soo qora waxaad ka tiraadaan waan arki doonaa waan nila wadaagi doonaa oo mid ah قال اسكو ديبا مرغونا كسبي هاين مرسه وهي هاين مقفياشي وويناهو كان اه مسوخا عندي يا قعد شو شيغي عاد يا كوبي هاين اه مركا خلا يا لايك تا شيرت يا كومنت يا اصحابتي عاد كان جعلاي قف يا شيكو وصودنا ان شاء الله وسيده وبلاغتي اي واي دي كرالي جلينا قف يا شيكو واحد بدن بان اركي كومنت يا ديكو كسو قري مركا هلكي بان كسي ان بقادي دونا لكن لايك تا شيرت كومنت يا سبسكرايب كا انتبا هايلا دافينينا اد بانو ما تنتهين مقالكم مقالكم نوخي غير سكار كي دونا نبت قليل